yadban uga mahadnaqayna mahadnaq badan siin mayno sababtaan aanu siin waxa weeye walaa shukr cala alwajib waxa si aanu dee waxa weeye ku tixgelinaynaa inay ilaaliyeen sharcigii haddii maalinta ku xigtay guddigu waxa weeye ay ka hadlaysay mas-uuliyiin dowladda oo iman waayey kuna guuldareystay inay golaha hor imaadaan ama guddiga hor imaadaan si wax looga weydiiyo howlihii qaranka. Tani waxay u tahay tusaale fiican in guddigu iyadoo shaqada qaranka haysa ay ku ammaanayso ciddii waajibka ka soo baxda, sidoo kalena ay bulshada iyo mas-uuliyiinta dowladda mas-uuliyiin mas-uul ka sareeyaan u gudbinayso mas-uuliyiinta shaqada waxa weeye baalmara. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa hay-addani ama commissionkani waxa weeye waa commission marka la eego shaqada uu ku magacaabay maamul wanaag. Haddii aynu isweydiino maamul wanaag inta Soomaaliya u baahantay, marka hay-adaha dowladdu haddii aynu helno maamul wanaag haddaynu helno waxa weeye waa mabda wanaagsan oo dowladnimadu wanaagsan oo nidaamkan aynu ku shaqayno wanaagsan oo sharci iyo shareecaba wanaagsan weeye. Marka waxa weeye waanu marka koowaad inaanu xog waraysi la yeelano, marka labaad wixii u qabsoomo inaanu weydiino, marka saddexaad caqabadaha la kulmo inaanu weydiino, marka afraadna talooyin inaanu siino. Wixii talooyina wada shaqaynteedan hadda waa la ka dhigo aanu bilowno. Hay-addan iyo commissionkana waxaanu rajaynaynaa inaynu ka mid noqdaan commissionada aynu xoojino ee xuduudda weyn u yeelna si waxa weeye waxyaabo badan oo dhacdhacay marka ay wax uga qabtaan. Iyagana waxaan doonaa wixii gaabis sharci ahaa ee commissionka hortaagan, wixii waxa weeye howlo kale ahaa ee shaqeed, howlina waa howl maamul oo xafiisaha lagu dhameeyaa, howlna waa howl waxa weeye public aan la wadaagin. Publiga waxaan la wadaaginaa commissionkaasi wuxuu hay-adda ula shaqeeyo ee hoos imaada golaha waa guddigeygan. Waanu dhiirigelinaynaa marka koowaad wixii aanu ka guddi ahaan la qaban karno ama goluhu la qaban karo ee shuruuc ku saabsan ee waxa weeye inaanu de back up noqono ku saabsanna waanu kala shaqaynaynaa. Mas-uuliyiinta soo dhaweynaya aad iyo aad baad u mahadsantahay. Wixii wax lagu saxayay iyo wixii riboord la soo saaray iyo riboord waliba halkuu leeyahay waxay ku caddahay xeerka. Waxaanu ka shaqaynaa wixii la arkay inaanu toosino ummad baan inu noqday qarankeenna shalayba meel buu taagnaa, maantana meel buu taagayay, berna meel buu taagan yahay. Marka xeerku wixii uu farayo dhinacnaba uma dhaafna, waxaan ku shaqaynaa waa xeerka. Horta commissionka waxaa la yidhahda commissionka maamul wanaagga, waxaanu ka shaqaynaa waxa weyaan ka talabixinta iyo toosinta iyo howlaha maamul wanaag oo dhan la xidhiidha. Marka waxa weyaan waxaa wasaaradda iyo hay-addu ku shaqaynayaan, waxna waxay xeerka u lahaayeen, waxna wixii ka dhinaa lagu toosinayay. Marka shaqadeedu waxa weeyaan waa qiimeyn iyo toosinba iyo sixidba. Marka sixista iyo toosintuba waxay ka dhex muuqanaysaa un shaqada ay wasaaraddu qabtaan iyo saan uga toosinay. Marka waxay ku eegtay waxa weeye shaqada inaan toosino nidaamkiina saxno, waxay wasaaraddu ku adeegayaan dee waa nidaamka iyo maamul wanaagga inuu socono. Isaguna uu cadeeyey waxaan la isku doortaa commissionka ka shaqeeya waa xeer, xeerkaasunbaa guddoomiyahana keena, guddoomiyahana ka qaada, waana dee howlan ka soo gudubno. Isaguna xilka wareejiyay shaqadiina qabsoontay wax walba socdeen, isaguna markuu xilka wareejinayay asbaabti uu wareejiyay u sheegay. Marka waa howl taasi dhammaatay oo shaqadeedii laga soo gudbay. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.